السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال هل كان وحن كبران دون هدو الله إلى هدو ولا أل أما مدن مرو سيدا أد اسكو ديوان قلين لهي أدقو راعي اللينكيغا research dot somebusiness doctor.com لينكيغاس أياد بروسر كاغا قلينيسا دبادينا وحن ليدا كليك wuxuu ku geynayaa space ay ku qoran tahay baro research writing ka meesha soo aad abuureyso ama adigu aad isdiiwaan gelinayso inuu ma baahnid inay ku diiwaan geliso adaa isdiiwaan gelinaya walaal waxaan rajaynayaa inaad fahmi doontaan markii aad space kan timaado waxaan u maleynayaa halkaan farta yar awgeed lama in badan la arkeen baan filayaa walaalayaal halka markaa timaadaan oo aad waxaad ka soo gasheen research.somebusinessdoctor.com halkaas uu ku keenayaa dabadeed waxaad leedahay login inaad isdiiwaan gelis haddaad rabto space kan baa kuu soo baxaya walaal space kaasaa kuu soo baxaya isbaceka waa meesha aad koorsadaada caadiyan ka geli doonto meeshan usernameka la gelinayaa meeshaana passwordka waa markii accountka aad samaysato oo aad adigu isdiiwaan gelisa kadib waaye walaal haddaba si aad isku diiwaan gelisa waxaad u baahan tahay hoos u deg hoos waxaa kaaga muuqata create new account samayso adigu isdiiwaan geli si hadhowti aad halkan uga soo geli karto waxaan ku dhufanayaa create new account haddaba markaan create new account ku dhufto waxaa ii soo baxaya spacekan oo ah choose your username and password waxay systemku wuxuu leeyahay dooro usernamekaaga iyo passwordkaaga uma baahnid marka usernameka in lagu dooro kasoo qaad tusaale ahaan user waxa isdiiwaan gelinaysa qof la yiraahdo farxiyo waa tusaale ahaana waxaan rabaa inaad ku dayataan farxiyo usernamekeeda waa saas password bay abuuranaysaa passwordku waa sir hal mid baa shardiya marka passwordka aad abuuranaysa xarafka ugu horeeya waa inuu ahaadaa capital haddii kale systemku waa kaa diidayaa walaal ama mudanay marwo warka aan leeyahay maqal passwordka aad samaysanayso oo aad rabta systemka inaad hadhow ku gasho xarafka ugu horeeya capital ka dhig sida halkaanba kaaga muuqata okay xarafka ugu horeeya capital ka dhig capital baan ka dhiga xarafka ugu horeeya isla markaasna waxaa ku dartaa calaamadaha mid hash kaas inaad isaga darta waa muxuma kaa waa ku dari kartaa hal calaamad kaa ku dar iyo hal number maa mushkila calaamada keliya haddaa ku darto iyo hal number waa okay magacaaga iyo calaamada iyo hal number oo magacaagu ka bilaabanayo capital letter xaraf weyn ayaad walaal maaragtaayo passwordkaaga ka dhiganaysaa halkaa waxaa qoraysaa emailkaaga emailku waa kee emailka ama gmail haddaad leedahay dabcan gmail waa leedahay farxiyo gmailkeeda ayaan usoo qabanayaa xaabay gmailkii aan ku diiwaangelin lahaa farxiya ayaan soo qabanayaa halkaasaan ku besti garaynayaa dabcan waa gmailka iyadoo isticmaasho mar labaad emailkii geli baa lagu leeyahay gmailkaagii way gelisay magacaaga hore qoftan waxaa la yidhaahdaa farxiyo magaca surnameka ama magaca dambe xildhibaan baa loogu daraa xildhibaan magaaladii ku nooshahay waa tusaale waa kismaayo haye dalka waad dooranaysaa muhiim weeye soomaali shaadi dheg waa helaysaa soomaaliya waa taa walaal marna magacaaga iyo usernamekaaga passwordkaaga ha ilaawin haddii ay kula tahay shak inuu kaaga jira passwordka hadhowta waa ku qaldamaysaa iska sax marka
anigu hadda baswordkan baswordban abuuray cidna uma sheegayo adiguna cidna uma sheegaysid baswordka aad abuurtay marka fadlan baswordban abuuray cidna uma sheegayo adiguna cidna u sheegi maysid baswordka aad abuurtay dabadeed markii aan hawsha guto waxaan leeyahay create my new account walaal wuxuu ku leeyahay an email have been sent to your address at inta it contains easy instruction to complete your registration if you continue to have difficulty contact the site administrator haddii wax kugu adkaadaan continue horta marka hore continue haddii email baa lagu soo dirayaa gmailka aad ku diiwaangelisay accountka aad gelisay ama gmailka aan anigu meeshii geliyey email baa loo diray sida halkan ka muuqataba email baa loo diray fartan bal aan waaweyneeyo si aad u arki kartaan email baa loo diray email baa farxiya loo soo diray walaalayaal emailku sidaan buu u muuqdaa marka email ayaa farxiya loo soo diray emailku waa kanaa waxaa soo diray emailka systemka mahad aadan bootaan len research ku dhufo emailka lagu soo diray emailka uu systemka kuu soo diray markaad isdiiwaan geliso ku dhufo adigu ismaamul adigu walaal ismaamul emailka ku dhufo emailka markaad ku dhufato saasuu kuu soo qorayaa hi farxiyo a new account has been requested at lane research writing with SBD using your email address haddaba si aad accountkaaga u abuurto ku dhufo linkiga hoose ku dhufanaysaa marka dhag waa linkigaas emailka kuusoo dhacay ayaad ka dhexinaysaa ku dhufo then confirmed ku dhufo isbacebook ku geynayaa confirm ah macnaha inaad accountkaa rabto inaad samaysato xaqiiji dan waa xaqiijinaysaa si fudud dan si fudud ayaad u xaqiijinaysaa iga raali ahaada xoogaa qadka igu yara culus waxaa ii soo baxaya weyd buu ileeyahay okay waa sugayaa dhibma leh walaalayaal waxaa ii soo baxaya haddii aan la ku run yahay halkan baa ii soo baxaya accountkii waa lay abuuray wuxuu igu yidhi tankis farxiya xildhibaan your registration has been confirmed continue marka ku dhufo continue means waa lagu diiwaan geliyey systemkii waxa weeye moodelka ayaa lagaa diiwaan geliyey accountkaaga waa leedahay usernamekaaga waa taqaanaa usernameka gabadhan waa farxiyo passwordkeedana waa u qarsoon yahay okay bal aan fiirina marka aad soo gelaysa marka walaalayaal marka ka soo qaad gabadhaa farxiya ah waa loo sameeyey emailkii waxaan ka wadaa waa loo sameeyey accountkii mar haddii loo sameeyey waxay leedahay waxay ku soo gelaysaa research some business doctor com way ku soo gelaysaa hadday ku soo gasho waxay imaanaysaa waa log in credentialka weeye research some business doctor com mar walba kaasaa isticmaalaysaa waad soo gelaysaa wuxuu ku keenayaa isbacekii aad log in ka dhihi jirtay log in waxaad rabtaa inaad tiraahdi weli farxiya ayaan ku jirnaa farxiya accountkeeda way ku jirtaa waxaan leeyahay log out markaa waxaan baranaynaa accountku waa la sameeyey seen usoo gelayaa waxaad usoo gelaysaa usernamekii iyo passwordki markaad haysato waxaad leedahay research some business doctor.com kaasaad leedahay isbacekii wuxuu ku keenayaa log inka marka markuu log inka kuu keeno simbale waxaad isticmaalaysaa usernamekii aad abuurtay iyo passwordkii aad dooratay bas ha qaldin midna xasuusno passwordka aad abuurtay waa inuu noqdaa xarafka ugu horeeya capital passwordka aad ku gelaysana waa inuu noqdaa xarafka ugu horeeya capital ha iska ilaawin waxaad leedahay isbacekii markaad timaado baro research writingka log in baad leedahay wuxuu kuu soo saarayaa meeshan dan usernameku waa farxiyo
login credential kuna waxa weeye waa password ka oo xarafka ugu horeeyay u yahay capital. Please intaha ilaawin my dearest, aad baan ugu faraxsanahay inaad koorsadan ka qayb qaadanaysaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Halka markaa tagto walaal waxa ku dhufataa site home, ku dhufo site home markaa ku dhufato koorsadii waa tan baro research writing, ku dhufo markaa ku dhufato walaal hoos wuxuu ku leeyahay enrollment key you can, markaas walaal aniga isoo wac. Please system wuxuu kuu soo diray nambaro iyo gmailis iyo emailo laygala soo xiriiro enrollment keyga anigaad iga helaysaa. Please welcome, wasalaamu calaykum. Markaad enrollment keyga halkaa geliso, halkaasaa gelinaysa, anaa kuusoo sheegaya waa ilaa shan lix xarfood weeye, anaa kuusoo sheegaya systemkaa soo saaray, anaa kuusoo sheegaya. Dabadeed halkaasaa gelinaysa oo ku qoraysaa, markaasaad waxaad leedahay enroll me, dabadeed si toosa koorsada ayaad u gelaysaa. Mudanayaal iyo marwooyin, please soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.